هذا نوح من هذا وحنا مالنا يجي لوبين اسمه دي قبل اسمه اللي قبل هذا إس إس اللي يسقونه هذا ودور على هلاك تجي حمر تجي حنا مثلا هاي إنه كلوب رجي دنتي نبض رجي دنتي مكوس علنا سنفت رجي كل هذا يدل على سعانات نفسه دي مسوع علنا ما أنت هسوي هذا الكل نبض نوح فرمية نمن كان يدورة وهذا كوس علنا كنا سماها ده نقول كروت هذا الكل هالكاس يستغنوا أنا ماش وقت كده شرقوا له لسه أيول الدمع السنة حسن الشيخ محمود اسمه ده نغن ك وحونا ها غضب ك شركة مدرشة وده تشرك غرام أي سو صارين كجري وا غضب كان هذا جدا هدا غضب كاس أوريجا يا إن حبد الله جوجو وده هذا لنا وده أنه أوريح مره تذكر يرسل يسومالي لان غضب كاس بقوله يميد إساقو أمر كاسي لقر قورانا يا سيدي سي اسمه ده نسيعات بيقوله هن وح وده هذا لنا وده يده وأن سومالي لان لقلينه أما إساق أن لقلينه مجرته أيضا كوضا هنقل بحان وانتهس وذا هذا الكائن لقل إنه وين عيدا كذا إلا بحنا دي إلا بحوايا سمان خب وان هاي سنة عيدا نوان هاي سنة وبالله توفيق أولا دقالك وحو يشتغي وذا هذا الذي باقي دي بيش عالم كسب عيد ولد فدرالك إذن كان نعسوي لما أن جماهير تصدى وهذا لما أنت وحن حالك هذو كلو ذاقي الدونا حقيه يقود بيي استمد قبل كسول أو مركاسي فشري سيدو أكلنا مركاسي اسكدي دي قضب هلسكو أها من نمدى ضدك الديغانة دي إس إس إي إينا إمامو السمايستان إيا استمد أو مركاسي الشيغي هدي حالة دو سيدان كسو عطوه أما وذا هذا اللضا يسيدو أكلا ويحا يدولد دي فدرالكو أي ويارتي أي سان كسي سو عطوه إنقب إهام باي ساقتك دونان مقالة دي مقدشي عاسمة دو سماليا أينا كل لابان دونان عاسمة دي هارتي إي خاتمو إيا بنتو لان إي قرو إيا لاس عانود waxa markaasina ay u istaajiyay dagaalka ay ahayd wada hadalladii beesha caalamka iyo baaqiyadii uga yimid dawladda federaalka iyaduna ay casuuntay hadaba qodobkaasi waxa karkarinaya ninka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ah ee markaas ma taqaanay Isaaq ah ee Saalax lagu magacaabo ninkaas ayaa waxa la sheegay inuu rabo inuu odayaal Isaaq ka keeno Hargeysa uu keeno xamar ay wada hadlaan ismada dhaqanka SSC وحاس أيود دبده كقوشيا وحبا حسن شيخ محمود لا هركيني اسمدينا وعيديد هذا وروان جماعة هيرت مقال كان ليك لدع سيشر قريب متكمل السياسيين تهرتوا أشجعين اسمدنا دعم كو أي كخل دنا يامبا إن أي تكان إن مقدسه أينا كله جئن بوشري وحنا كدل استغي أو دل استغي نجرت حسن شيخ محمود ولد مع سيا اسمده هذا وروان تير مقال كان سيشر قريب ليك لدع ليك تو إنهم هن كما كفتنا يوتيوب كنا قل صور تي في نا سبسكرايب صارت جنبنا لكنا فرطة كم هالسنين حالي واحد اسمه ده دقن كأي مدحتوية الصومالية كل كلمان حسن شيخ محمود وحل جانا مدحينا الجمهورية الفدرالية الصومالية السودوين يمركز اسمه ده كذب حسن شيخ محمود أيام مركز اسمه ده واحد أوليمد غضب كأها وذا هذا النبضات بقى واحد لقى لسان الصومال لأن يدوم كأي اسمه ده دقن كسول بل سجل عدده يسوده كل عقاش كله أيام ديدي أو سعد أجري حسن شيخ محمود أنا والله غضب بانكو كل نمد إن أتكشف قيسم من نمد أمد الصومالية أن لك لقين بل سأناو ندم Soomaali diid oo qabiil ah waxaan la heshiis la galayno ama waa hadal nabadeed la galayno ma jirto waxayna dhahayn ragii dhintay nabad ragii dhintay ma ku soo celinaysa nafta ragii kulleeday dilaasaanood nafsadoodi ma soo celinaysa maalintaas wada hadalka nabadeed noo furmaya nimankan i doora waad ku soo celin kara Soomaa deen ugu kala wad hadalkuna halkaas uu istaagno waa meesha waad ka bayntii ugu adka way oo ismada dhaqanku ay qaataan maadaama xasan uu yahay nin mataqaanay caada qaata oo mataqaanay qabyaaladeysta oo aad u liita ismada dhaqanku ay ka diideen waxaana ay si cad u sheegeen inay isaga tagi doonaan xamar oo ay ka wuleeli doonaan boorsooyinkoodana ay ka xiran doonaan hadii wixii madash wada tashiga qaran ka soo baxay loo guleeymada weena loo ogaa qof kasta inuu xasan sheekh maxmuud sawdo ismaalna wada hadal nabadeed la gala wallahi billahi wax kaal xagaagay in sayid allah qadban wax xumeen waxaan malaynayaa inay lugu yeeyeen ismadii gobolka ismaalid gobolada SSC la isku raaxdo oo dadkaad halag tigi xamar tigi waxaan aaminsanahay inay ku lugu yeeyeen waxay u aadeen iyo hadafkii meesha u aadeen inay san wax hagaagay samato ku ah xasan sheekh maxmuud waan ka sidaas u hadlayo aqligiisa arkidiisa inta la yaqtahay oo dastuurka Soomaaliya ku xadgudbay oo midnimadii Soomaaliya ku xadgudbay oo qarannimadii Soomaaliya ku xadgudbay oo Puntland oo hadii la ku rooyahay gudigii tiirkii ugu horeeyay oo Soomaaliya ah waxaan quraan maqnaashaheeda aaminsan in wax soconayaan baa waxaan quraan SSC waan wax qabanaya oo ismadaas hadii la ku halka ka tagay wuxuu qabanaya ma aaminsan waxaan aaminsanahay inuu leeyahay kulub baa waayo ismadaas waxay ka turjumayaan qarannimada Soomaaliya asalka Soomaaliyeed dadka soo celinaya weeye midnimadii Soomaaliya taariikh hadii dib loo xusana asaaska midnimada wax wax gobolada la yiraahdo SSC la isku yiraahdo oo sanad iyo sanad ay
وحريه الصوماليه ماشي لغا خله حريه الصوماليه ماشي لغا ان بقاده بها حد ما لهين مركا وسي فيان لو سو دويو وحي مدن يهين حد الله يكون اتل لو لو احترامه حد الله يكون رياح حرر كسو ويراراي او صومالي لان او حد الله يكون يحيى ويرارك كسو حقد بي دريان كود كسو حقد بي وغوني غوشتك او صومالي فبا انو كلا غويو حررك ان لغا قبطو او لغا دحيو وي لكن انو ما قاب وحشش محمود انو كوغو انو وحا كوغو درايست قرنمديس بو وحو غامنتي صومالي انو كوغو درسان ام سنحي انو وحا قران الهينا مسؤوليه داس بنن ان استاهلين وي ما استاهلو sabato ku ah waxaan kula aan ninkaan anigu waxaan aaminsanaa ugu madaxweyne ahaana way aragnimay inuu soo helay intii uu madaxweynenimada ka maqnaayo farmaajo haystana inuu aha arday waxa ku wax ka faa'iideysanaya maxamed abdullahi farmaajo man aaminsanaa maanta way araga oo hadii ilaahay ku wixii hore wax ka bedelaya laakiin waxaan arkaa inuu yahay damiin aan waxba u faa'iideyn waxa la u kordhin waa damiin aqaliyada ku jirta inuu aaminsan yahay shirkadda labaad xamar inay ku filan tahay uu aaminsan yahay xamar oo dhan inay ku filan tahay uu Soomaaliya ka maamuli karo waa xamar inta joogtaan xitaabaan xitaa ku qaracsanay xukunkaaga iyo maamulka inta xamar joogtaan baan ku qaracsanay waxaad ku hadlayso iyo waxa saad ku wadana aan raali ka ahayn oo hadda ka hadlayo oo ka aaminsan waxa ku sheegaya marka diktatooriyad aadan awoodeeda lahayn oo hankeeda lahayn waa dabnimadeeda lahayn baad haysataa wallahi billahi tallahi waxay ku qabanayso waxa Allah waxa aad hadii soo butlaan ay ka maqan tahay oo butlaan aysan goobjoog ka ahayn waxaysan butlaan goobjoog ka ahayn oo butlaan aysan raali ka ahayn oo butlaan hadii la ku rooyay aysan qaybteeda ka qaadan oo iyadoo atiirka hadii shaqaal wallahi billahi wax kaal hagaagay inay sidoo xasuus maxamuudow sidii waxa quraan hadii la hoggaamiyashii aysan ka dhacay waxa ku dambaysay diktatoorna iyo xukun jacayl meeshii ku dambayeen waa waqti adiga waxa quraan ismara difaaci kudo toos baa lagu dilay wallahi gurigaaga adoo jooga baa lagu dilay sababtu waa hadii hanka nucaasa iyo aqaliyada nucaasa ay ku jirto cid aad waxa quraan kuwa hadii la kubeenta ku sheegay oo ku yiri hadii la gurayay xawb baa ku qaysanay saama Soomaali baa hadii la shaqo maamulay saara been bay ka dhaadheen waxaan butlaan ama Soomaali ku bedel saadii hal naf inta kale oo dhan hadii islaam way garab ku siinayaan butlaan ka maqan tahay wallahi laysa bisheen way wax kaaga xagaagaya mudanaani waxa ku sheegaya waa inaad ka noqotaa oo waxa quraan xaqul jacaylka iyo iimaan aan ku salaysan tahay in xaqa iska dhigto butlaan u yeerto gobolada kale oo maamul goboleedada kale u yeerto ana waxa sheekh maxamuud markaan soo fiiriyo wallahi waxaan ka aaminsanaa waaga uu mucaaradka ahaa aqaliyada ku jirta ayaysan ku jirin qof bin aadana oo ilaahay abuur aqliga inay isku jirto xitaa lama oran karo ilmaha lama jirta aqaliyada ku jirta baa ku jirta warninkii hadii ilaahay ku ciidanka lahaa hal soo kala guray oo hebel ugu yaraayay oo qabiilka maalu bashirinayay oo hadii ilaahay xeer hebel baa wiyaan lahaa wiyaa waqar lahaa masiir umadadi lagu aamino cidda ku aamintay bana anagu dhimad jaban dambiga u haysana anagu cidda ku aamintay baarlamaanka sheegay iyo nimankii ka shaqeeyay hadii ilaahay ku xasuus Cabdiin soo baxo waxaan waxaan galabsadeen xabaar waana helayaan hadii ilaahay yidmo waxaan u rajaynayaa ummada Soomaaliyeed inay israacaanin oo iska qabtaanin xororkaas iyo dadka dabada ka wato anaa misanahay fikradda uu ku shaqaynayana inuu sax u soo lahayna dowladda shisheeyay inay leeyihiin shalay wuxuu lahaa adduunka heshiis iyo Soomaaliya heshiis wuxuu bilaabay inuu Soomaaliya xitaa iska daayay wax qura Soomaaliya kala googooyo Soomaaliya isku diro kala wax kala ka dhantaalo dastuurka midal dastuurka yaa u dhisanay suuq yaad wal yaad wakiil uga taxassus maxamuud yaa yaa wakiil kaagada taadi baad ka soo bixi weydaa aad hadii la kuuray ma qasay waxa anaga qabiil xana noo qabiil waxba uma dhiiban in qabiil hadii la kuuray ay ku qafilayay qabiil ha qabiil maskaxda